dayax gacmeedkii labaatameeyada tan ahaa ee ay Shiinuhu Khamiistii hore hawada sare u direen ayaa la xaqiijiyay inuu faraha ka baxay oo ay kala lumeen xaruntii dhulka ee laga hagayay, waxaana suuragal ah inuu maalmaha soo socdaba ku soo dhaco dhulka meel uun ka mid ah, iyagoo Shiinuhuna aanay xadidin oo calaamadin meesha suuragalka inuu dayax gacmeedkoodaasi ku soo dhici doono. waxaa isa soo tarayaa warwarka laga qabo inay qaybo ka mid a dayax gacmeedku ku soo dhacaan magaalooyinka la degan yahay, taasoo dhalin karta masiibo ballaaran maadaama miisaan culus oo dayax gacmeedka ka mid a oo xawaare aad u dheereeya ku soo dhacaa uu waxyeelayn karo masaafo ballaaran oo magaalooyinka ay dadweynuhu ku badan yihiin, iyadoo mushkiladda u weynina ay tahay iyadoo aan cidina ilaa haatan ogeyn meesha uu ku soo fool leeyahay ee ay ku soo daadan doonaan burburka dayax gacmeedkaasi. sidoo kalena lagama warhayo inuu dhammaantii meel ku soo wada dhici doono iyo inuu meelo kala duwan ku soo daadan doono, iyadoo xitaa haddii markuu soo galo hawadeenna caadiga la qiyaaso halka uu ku soo beegan yahay ay adag tahay in dadka laga daadgureeyo intaanu dhulka soo gaadhin, maadaama uu ku soconayo xawaare aad u dheereeya. duqayn dhanka militariga oo dayax gacmeedka lagu burburiyo marka uu hawada hoose soo galo ayaa loo arkaa xalka keliya ee hoos u dhigi kara khatarta ka iman karta soo dhicitaankiisa. Shiinaha ayaa hore hawada sare uga yegleelay xarun barnaamijkooda hawada sare qaabilsan, taasoo ay dayax gacmeedadeeda dambana u dirto. guulo istaba joogana waxa ay ka xaqiijisay sannadihii la soo dhaafay.